بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوا إسكا كيتشن مانتو من حائدي وضا فيديو يرافضد وحارجين يا إنا كوذيشان هدي أجنال كعصب تاي بليز هايجه المامن إنا سبسكرايب إسارتد. مانتا فيديو غينا وحواي بسكوت يرافضد بسكوت كاسو حالا دها كوكيز وبسكوت كاتشوكلت شيبسي الغدرو وبسكوت كعرور تجحليهين وبسكوت يرافضد إن شاء الله. وإلى داو تونتين داو شوانكسن. وحا أوبا هانتهاي نسبكيري سكر عده. وحا قلوبا هانتا نسبكيري سكر تمدو عم براون شوغر. وحا قلوبا هانتا قاندير عصبائه. waxaa kale oo baahan tahay bakeri subag la soo dhalaaliyo ama buur la soo dhalaaliyo halaha set isku walaaq si fiican isku dhex galaan waa kana ha si fiican isku dhex galeen insha Allah waxaa ku dareysaa hal xabo ukun oo weyn ah ku dhex qas ukunta qasitaankana ka badan waxaa kaloo u baahan tahay hal bakeri iyo rubac oo bur ah burcadan isticmaalayna waxaa kale oo baahan tahay qaando weyn oo carfisa ah iyo hal qaando weyn oo baking soda ah baking powder ma hal baking soda waaye intaasay isku dhex qas waxaan ku dareynaa hal koob oo bakeri shukulaatada chocolate chips la dhaho ku dhex qasaynaa وان دبولينا وحان قبوجينينا مدة هل ساعة هل كساعة كتب وكنا ديار واية ونسو قبوبي هاستعمالينا قاندة دا او جلاتة دا دا تقاني دا ديكا لك عانتا دا كوخاذي كرتا دي مالة وحان سوقا تورقة دا او لهوس ديغو ان بيتزا دا امو waxyaalaha la dubo la hoos dhigo kadib saana uu kuskus yarano soo baxay kuskus soo siiraasa saareysa waa kala dhaqaajinaysaa ilaan hadhow uu fidayaa marka furanka la geliyo furankan gelinaynaa waxaan dubaynaa muddo 15 daqiiqo ah halkan ha furankan gelinaynaa بو فيديي ما شاء الله مركو سان أفيدو وحواي بسود كذا أذو في عيني هاي وهاي قصتان كي وحدا دقوايا ما شاء الله أفيدي
shala soo gudutay qurux aan ku dhahay ma sha Allah tabarakallah hadan ku soo baxsanayna wow cookies-keena diyaar waaye ilmaha aad ayay u jecel yihiin buskudkaneeti waa buskudyada lagu gado kafeeyada starbucks ama costa ama meel kastaba gurigaada ku samaysan kartaa maasha allah waaye fiiri soo jubaayo maasha allah tabaarakallah quruxaan ku dhahay haddii hal mar aad baratay dukaamada mar dambe aad ma kasoo gadanaysid gurigaada ku samaysanaysaa waxaa rajaynayaa inaad video aan ka wada hesheen haddii aad ka wada heshay please la wadaag asxaabtaada iyo intaad jeceshahay haddii aad channelka cusubtaa please la ii saari subscribe si aad videoyaasha kale oo kaaga lumin aad u heshid gambaleelka tabso si uu kugu soo dhaca fariimaha cusub videoda cusub aan soo geliyo please like and comment saayahel moomin asxaabtaan la wadaag assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.